ايه waxaa looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, arrimaha xiriirka dowlad federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo warbixino laga dhagaystay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Ugu horreyn, golahu wuxuu aada uga hadlay arrimaha amniga, taasoo la sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso howlaha amniga iyo xasilinta dalka. Intaas kadib, golahu waxa uu warbixin ka dhagaystay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxa ay wasaaraduhu intooda badan qireen sheegeen inay xiriir wanaagsan la leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha qorsheynta, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurka, warfaafinta, maaliyadda, boostada isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, biyaha, gargaarka, cadaaladda, dhallinyarada, isboortiga, ganacsiga, amniga. Wasaaradahaas oo wasaaradihii maanta ka warbixiyey xiriirka ay la leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada, waxayna sheegeen in wada tashiyo dhowra ay la sameeyeen, haddana ay maaragtay sii kordhinayaan, sii labalaabayaan. Sidoo kale, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in xukuumaddan uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Qeyre ay tahay xukuumad aada maaragtay u soo jeesatay isla xisaabta, isla markaana aada maaragtay u kordhisay xiriirkii wadashaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kulankii golaha wasiiradan bishii July lagu qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, qorshuhuna ahaa in baydhabo lagu qabto. Hase yeeshee, maamulka baydhabo waqtigii laisla heli waayey, haddana weli la qorsheynaya in dowlad goboleed walbaba ay xukuumadda tagto golaheeda wasiirada halkaas ku qabsato. Golaha wasiiradu waxay soo dhaweeyeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madanaha Maxamed Cali Maxamed Farmaajo, ee ahaa midnimada iyo wadajirku inuu muhiim yahay, lagama wada shaqeeyo. Sidaas daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay labalaabto, xoojiso xiriirkaas. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba waxa ay casuumaad rasmi ah u dirayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho, isla markaana looga hadlo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta iyo mustaqbalka siyaasadda dalka intaba. Intaas kadib, golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaali Cadfiid, uu iska casilay xilkii. Kadibna wasiir dowlaha Gaashaandhigga uu goluhu hor keenay tala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, bacdama uu booskii banaanaaday in sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wasiiradu waxay si buuxda u ansixiyeen in sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa iyadana golaha wasiiradu aada uga walwaleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro, isla markaana in sidii loo dardargelin lahaa. Warbixino ayaa waxaa laga dhagaystay wasiirada warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixinadaas oo ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha la socday, kii Sacuudiga iyo kii Suudaan iyo kii Masarba, oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aad loo xoojiyey, isla markaana mashaariicdii hore u ballanqaadeen Sacuudiga inay fulin doonto, lacag 100 milyan ahna ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen. Tanan tusaysa siday uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan dowladaha. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta aan ku darno wasiirka Gaashaandhigga, mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, isagana inuu xilkii wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga uu iska casilay. Sababahana ay yihiin sababo oo personal ah, golahana ay u rajeeyeen in muxuu ahaa wasiirka inuu mustaqbalkiisa iyo howlaha dambe u qabsan doonaba lagu
taageeri doono marka intaas ayuu ahaa golihii wasiirada iyo shirkoodii aad iyo aad u mahadsantahay.